wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door koran warka doornimo ee hiraweyn waxaan ku dhageysan doontaan qodobada ugu waaweyn warkeena doornimana waxa kamid ah warar dheeraad oo ka soo baxay dagaal maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wafdi uu hoggaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 22aad oo gaaray deegaanka lagu magacaabo Hareeri Madoobe dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ku markaas ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir aqalka sare oo maanta ka doodaya sharciga deegaanka iyagoona dalbaday in lagu daro manhajka waxbarashada dalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay deegaanada lagu xiray Al-Shabaab ee maamulkaasi hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya oo maamulka Puntland ku eedeeyay in ay iibiyeen xariir ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen halkaasi si loogu dhiso dekedda garacada dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran ayaa waxa uu noqonayaa tiradada oo ku dhintay shilka dhacay waddanka Afghanistan soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Inta maqashay waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door koran warka doornimo ee hiraweyn waxaad ku soo dhawaataan warkaas oo dhameystiran waxaana si wada jir ah kugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryar Maxamuud. aynu ku bilownay hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay xiriir ciidan oo Puntland ay iibisay si loogu dhiso dekedda garacada ee maamulkaasi Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo warbaahinta u qabtay Shuujraid ayaa soo hadal qaaday laba xero oo ay iibisay dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed أحمد عيسى قوتالي أي شيء إن لعب كل لبعتم مليون دولار إن دولت قبلت كبنت لا نكوي بسي لبحر أو كلا كبدا إيه سيناي كنا درتي مشروع اسمها دكدا قراحت إيه قبل كمينك أنت دورها قرنك أي شيء إن مرهدي هنتي دقود لو نليه هاي لو دري دكدا قراحت إن قود أهم آي لو نلهين ما دام أصل كل عقد لوك بين مشروع عاص وكل دياي حريها لقيبي وصل وهذا الكون جي دولت قبلات كبنتلان أي حرق صارتي اسمها مشروع على ويب سيد كده قرعت قبل كمين ما لاحظ دولت قبلات كاس أيام الشيء إن نقال بظل لقيبي سر وصل قبل قبل مشروع عني ترك قلعسي والبقو قاهلو هاي oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurta ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag cadaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyay ama la kireeyay sida dekedda garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwa ciidanka xoogga dalka ee gobolka Midood sida xeryaha kamida iyo Sinai oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ka dhaxaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi dhammaan 69 hay-adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay
كل جيران هوشيس رسمية أين هوشيس كاس كدين الجليان عفيس كهنتور كجودة قرنك كديب مركة أو فلان ثلاثة شرعي حفيز كجريكان كجود الدولة سوى فخس القلب كسدحات حار لامبرتون يسديد كل يسجال بقول تضواتني له طبعا سوى فخس الحار لاميها معرين تهنتير جود هنتير دنت جود إلى أجب كدولة جلها وسيرو وسحيي تدوية طبعا أجوست لوكو لاتني سدح هي أبد الدولة وعيه وربحه كسعب سن وحي إسبدل بربر أما قسارة أسوء جارة هنتي دون تقود أما أجب كدولة ومسؤول ككتهي لو يكتو واحدة هنتي دا قرن كأي حسابيها قود صد المال قوله كدب مركة ودعو فالك ساميه هنتي دا أما أجبك واحدة هنتي دا قرن كو وإلي إسيسا حسابيها قود هدي عجرتو wax shuruud ah oo looga baahan yahay in la buuxiyo marka laga tirayo ama laga saarayo agabka la qaarijiyay diiwaanka hantida qaranka wasiirka maaliyadda iyo hantida guud ee qaranka la siiyo ogeysiis si waafaqsan xeer ra'iisul wasaare lambar 47 oo soo baxay 6 June 2018 waxa reeban waxa ka reeban wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda federaalka لابد هربا إن السيتوس أي سبب من أولجلان هشيز دال شركته أما هي أدش الشيء لما هشيز يدا أي وسارها أي هي أدها دورة فدرالكا لابد هربا جليان أي درف كي هي دال شركته أما هي أدش الشيء وإلى جي جلها وسيرها أي لما عرمت هشيز يداس للسعودية وسارة أرضها الدبدة هشيسية أي وسارةها أي هي أذاها كلا دوردو فدرال كل جليان شركته على هي أذا ودليعة وإلا وافجيها براعة كحسن قلب كسيديات حرك حساباتك يتقالها قرنك حير لمبر لبو صوب حيسجال يلباتك ديسمبر كل يسجال بقول يلحق يكون سيراس أو كلا سوى فقسن وريكتلا ترسي جيدو يهي أفرتني سيدير كسو بحدي حفيزك رئيس الوزارة اللي هي لواتن كنوفمبر لابكو يا لواتن وإن قلها وسيو هذا للاس عدسينيو أما للاس عدسينيو نمان هشيسي لقسية هنتي الدولة تليها غيبتا احتضو بلواتنات دي عيدا كحوق دلك سوماليا يوفد سراكيل أو هجمين يا وحى أي بغدان فرمد قال أكويا لديجانه هو سماذا دجمد محاسة قبل كهيران سراكيش أنا وكان ببحي مغكري يا جاري ديجان كهريري مدوبة أو أي كسبينه عيدا كديجان كلوي قن معوسله ذا سراكيش وحى كلن قال هلا قاتن عيدا كديجان كيجون كل يرجري دجال كأدق وكل جنان على الشباب تليها قيبت ضب الوقت نادي عيدا كحوق قدل كصوماليا جنرال فرح أحمد وسوي فرح كوشن أي وحى وانت سكدي وربعين تلاه اللي وحنا وتلمامي إن دت كديجان ك وكم هاد علينا يسحلقان ك يسيد وكل جويتان ك فرمه دجال ديجان نذا قبل كهيران يسيد وكل شباب لذا دحى وحى وتلمامي إن مهمة يتهين دتك ديغان كاي دفاع دان ديغان كودا إسلامار كان أوديار قروبان دقال كدن كعال شباب وجيق اللباد إيمن كدو إيمن كو سعودة أباب الكودا دن كودا سراكيش عيدن كديغان كي لو يغان معوسليدا وحا أي تلمامين إن ديار ويهين إن كي قيب غاتان ديارين تا وجيق اللباد دقال كدن كعال شباب لغو حرين يقوب اللبا شباب لدى دحيسيد وكل هيران يسيد وكل قلقدود ودولد الصومالي حوق يقو ناسكو جيسي المذهب وحا وكمديهين أما وحا وكمديهي فريسيمك وقو إن عيدا كديغانك إسلامر كانا نوحا مدونك يقود دن بيهالك سيكو سيكونا عيدا كدلوي غانا ديغانك أما معوس الليذا أقل كسريها يا مانتو وحا وكدو دي شرعيق ديغانك يقو دلبدي إن لغو صدرو منهجك وحبرشادا يدلك مصطفى علي عدو وياك ورميه ولها ذلك سرور برلوغو كالسولان كرو ايا شيغي ان ويرر كان او دا اي سقدي بحي حالي او حوغنا اسلامر كان حبنه الشباب او افر جنو كسوور راي دقمدا كحدا سيدا سلبيقا حرون تدقمدا يلابا حرون او يكسوغنايين عيدا مدا حسلين تعاصمت دا مقدشة لو يقان بليس ملتارو
dagaalkii dhaxmaray labada dhinac ayaa si weyn looga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana la maqlayay daryaanka hub culus taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday waxaana haatan xaaladdu tahay mid degan inkastoo raadkii weerarkii xalay laga dareemayo degmada Kaxd ee gobolka Banaadir sidoo kale waxaa saaki goobahaas la weeraray tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga oo wada baaritaano dheeraad ah dhinaca kale bismillaahirrahmaaniirrahiimka booliska gobolka Banaadir Sadiiq Aadan Doodishe ayaa warfadiyeenka ugu warbixiyay markale waxaan joognaa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir halkaas oo rabnay shir jaraa'id oo kooban aan ku siino umadda Soomaaliyeed dhacdo weerar fulinimo ah oo naftahallabnimo ah oo xalaqa waarista ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda xalay kowdii iyo konton daqiiqo abaaro labadii saq dhexe labadii iyo toban daqiiqo dhiman ayay qawaarishtu weerar naftahallabnimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qawaarista ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rogeen walxaha qarxa kaasoo ujeedadu u ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee wadow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas qaraxaas qawaarishtu ku soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerartoosa ku soo qaadaan hase yeeshee ciidanka howlgalka cunsure ciidanka booliisiya militaar oo ciidanka kooxda dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga ah heegan ku ahaa ayaa qawaarishtii la falgalay iska caawiyey iska caabiyey weerarkii naftahallabnimada ahaa ee qawaarishta ay saldhigga booliiska ku soo qaaday khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa qawaarishta kula falgalay oo ka difaacay faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal iyo sidoo kale duqeyn ku socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Iqraa Cabdullaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo maalintii labaad ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool rasaas goos-goos ayaa laga maqlayaa goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaaladaasi ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay mararka qaarkood ay dhacayaan muwaafiic taasi oo kaga sii daraysa xaaladda dadka deegaanka militariga Soomaaliland ayaa la sheegay inay dagaalka soo qaadeen waxayna iska caabin kala kulmeen ciidamada deegaanka SSC ee haatan ku sugan jiid hore ee dagaalka xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan waxaana la soo wariyay inay labada dhinac isku adeegsanayaan hubar ku micnihiisa kala duwan dagaalkana ayaa soo bilowday shalay wuxuuna soo gaaray ilaa xalay kaasoo ay barbar socdaan duqeymo lagu garaacayo bartamaha magaalada oo dhalisa dhimashay dhaawac cabdiqaadir abshir xaaji diiri oo ka mid ah golaha hoggaanka SSC ayaa BBC da ugu warramay xaaladda Laascaanood iyo dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay wuxuuna sheegay inuu duulaanka soo qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi islamarkaana mudaafiic lala eegtay goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah sidoo kale wuxuu shaaciyay in weerarka lagu dilay ugu yaraan shan qof oo mid ka mid ah uu ahaa askar ka tirsan SSC qaatuma halka afarta kalena ay yihiin dad rayid ah muddooyinkii dambe xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid aad u kacsan waxayna dagaalo ku dhex marayeen ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC qodobadii gudaha ayaad dhageysateen kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka intaanan gelin xubintii ciyaaraha warka duhur waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo sheekh jaazim si rasmi ah ayuu ula wareegay kooxda kubadda cagta manchester united adduun lacageed oo gaaraya 6 bilyan oo yuuro ayuuna kula wareegay kooxda kubadda cagta shaadin muxumra
waxaana wareejinaya gaasir fadmini oo u dhashay dalkaas iyo Mareykanka. Dhinaca kan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA ga ayaa ka laabtay casaankii tooska ahaa ee la siiyay Alex McAllister xiddiga qadka dhexe uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool oo kulankii la soo dhaafay casaan toosa la siiyay kadib markii uu faawl u galay. Waxaa kale oo muhiimsan dhanka suuqa kalebsiga ciyaartooda waxaa ka mid ah xiddiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah ayaa suurtagal tahay in uu aado dhankaas, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya Al Hilaal Al Ahly dhaha ayaa xiddigaas raacdo ugu jirta. Waxaa sidoo kale muhiim ah dhankaasi sidoo kale suuqa kalebsiga ciyaartooda maanta waa Arbaca xubinta sportskani halkaas ayay joogto. Nasiin ee wariyahayga Yasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya xubinteena ciyaaraha markana aqbaraadka dibadda iyo qodobka uu door koroon. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu maalinnimada Khamiista isuu dhiibi doono mas-uuliyiinta gobolka Georgia si loogu soo oogo dacwad la xiriirta in uu si sharci darro ah u maleegay tallaabooyin uu doonayay in uu meesha kaga saaro natiijada doorashadii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2020 taas oo uu ku guuldareystay. Marumaysanaysaan inaan Khamiista aadayo Atlanta, Georgia si la ii xiro, ayuu bartiisa internetka kusoo qoray madaxweyne Trump saacad un kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in Trump markaasi lagu sii deyn doono dammaanad lacageed oo gaaraysa $200,000 kadib markaasi maxkamadda ay markaasi iska xadiriyay. Warkii doornimo aad kala socoteen raadiyo Hiraaweyn dhegeystayaal, waa nagaynta cidalaali cidda uu seegana waxay markale dib ugu daalacan karaan isagoo maqlaya qoraal habeejka internet ku leenaa waa hiraaweyn.com ama hiraaweyn.net. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraaweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaci kartaa iyagoo maqal iyo qoraal.